هذا مقعي هو علي الدعالة آدم وحن هاي مامورها دوسك جمال عبد الناصر برعه وحن كل شيء كل يسقال بقول يأفر يقطب كي مقعد برعه تقول له لو يقانو بورامه وحن وحبار شرط بلابي كل سقال بقول لحد ناس دوبدي بان كم بلابي دوسك جمال عبد الناصر وحن قال فصل كشناد كديب مركي عند ما يستي إيركي oo aan aha ardaydii ugu dambeysay jaamacadda Al-Azhar loo keenay imtixaankii ayaa waxaan galay sanadkii shaqo qaran waxaan jaamacadda la fowlay galay 1987kii waxaan ka soo baxay 1988kii waxaan macallin ka noqday dugsiga sare ee Sheikh Sigandiri kadib waxaan ka imi laba sano kadib bedel baad dublay iga soo bedelay waxaan macallin ka noqday dugsiga Sheikh Bashir kadib waxaan la bedelay hadana 15 May aniga 15 wax ka dhiga ayaa dagaalka igi leeyahay dhacay halkaas ayay waxbarashadaydu inta ahayd waxaan halka kan macallin ka noqday oo dub soo bilaabay waxbarashada hadana 1990kii kadib 90kii ilaa 2004kii waxaan ka ahaa macallin kadibna waxaan maamulo ka noqday sanadka 2004kii ilaa iyo haddatan oo waagay aan kala wareegay maamulnimadii ilaahu naxariistay Nuux Maxamed Geelle ilaa hadda waxaan ka ahay maamule mahad waxa iska leh ilaahay aniga ii abuuray ee iga dhigay nooshayda macallin aan noqdo muujin inaan noqdo qof wax geliye aan noqdo waxaan ilaahay ka rajaynayaa janno waayo afcaal dad fara badan oo ummi ah ayaa wax baray sidaa darteed ilaahay jannaan ka rajaynayaa gaajada ka baqan maayo faqrina ka baqan maayo alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaad dhaqato dad baa u badan dadkii aan dhaqayay ee aan waxbarayay maxaa qof yar halkaa laga soo geliyay iskuulka waa alif ba taa imtixaan ka qaaday qiimeynaho ula ah kadibna isaga oo 20 jeer shan iyo 20 jeer ka baxay dugsiga oo naxaal caalam meel walba maanta jooga ardaydii aan wax soo baray xilliyadii aan maamulka hayay iyo xilliyadii aan macallinka ahaa kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba waxaan u dhinayaa duco iyo salaam baan u dhinayaa meel kasta ay caalamka ka joogaan dhammaantood.